xildhibaanada golaha baarlamaanka galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa hay'adaha dowladda galmudug muddo hal sano ugu daray iyadoona muddo xileedka uu noqonayo muddo shan sano ah. Haddaba shacabka dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan muddada halka sano ah ee lagu daray hay'adaha dowladda galmudug. Qaar ka mid a shacabka oo makarofanka Shabeelle aan la dhex qaadnay waxay siyaabo kala duwan uga hadleen siday u arkaan muddada halka sano ah ee lagu daray. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay Shabeelle. Magacaygu waa Carab Yuusuf Xasan, waxaan ku noolaa caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada joogta ee ku nool caasimadda dowlad goboleed galmudug ee dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shanta sano ee loogu daray dowlad goboleedka galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Maadaama dowlad goboleedyo kale ay ku darsadeen halka sano, waxaana la yidhi waxay noqon doontaa dowladda ka dambeysa inay noqon doonto shan sano oo shantaas sano ay xeer tahay. Waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waana arrin fiican. Meeshii afar sano ka idin shan sano laga dhigo waa wax bulshada iyo dhallinyarada iyo ummadda kale ay aad ugu soo dhoweynayso. Anna qaybaan ka ahay waan soo dhoweynaa. Adeer, aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay arrintaas anigoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka afkooda. Runtii maamulku ma uusan mutaysan in wax loo kordhiyo, waxqabad lama imaan, wax sooma kordhin. Nin walbana oo wax garanaya waa u jeedaa sida arrintu maanta tahay. Sidaas darteed aadaan uga xumahay in maanta loogu daro muddo kordhin. Maamulkan waxqabad ma samayn, ma mutaysan. Baarlamaankana waxaan leeyahay taariikh xum ayaad samaysateen, taariikh xum aad samaysateen. Shacabkuna waa idinkula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Adeer, wax laga sugi karaa ma jiraan. Galmudugna haddii Alla ka dhigo go'aanay qaadan doontaa. Shacabka galmudug waa isu imaan doonaan, go'aanna waa qaadan doonaan hadduu Alla idmo. Waxgaradkoodu nimanku markii horeba lacagay wax ku doorteen, haddana lacagaa la siiyey. Baarlamaan marka lamaba dhihi karaba. Wadashaqaynta ayaan ka joojinaynaa iyo xiriirka haddii Alla ka dhigo. Anagu meeshay ku fadhiyaan kakaca dhihi mayno ilaa waqti ugu dhammaada, laakiin wadashaqayntan ka joojinaynaa, xiriirkan ka joojinaynaa hadduu Alla idmo. Anigu waxaan dhihi lahaa galmudug iyaduna hadda waa iskaga darsata waxay ka harto aanu hadda ma aqaano, laakiin waxaan ficnaa lahayd wixii lagu heshiiyey in la dhaqan geliyo ummaddana wax loo qabto. Waxaasoo dhan in muddo lagu darsaday iyo in wax la kordhiyey, waxaa ka muhiimsan in dowladnimadu ay shaqeyso, sharcigu shaqeeyo, kala dambeyntu shaqeyso, garsoorku shaqeeyo, horumarka iyo nabaddu iyo amnigu intaba laga shaqeeyo ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka iyo wasiirada iyo xukuumadda waxa dhan ee dowladda galmudug horeha loo socdo, ha laga kaco fadhiga, xil la kordhiyo iyo xil lasoo gadaal loo rido iyo waxba ma taraayaan, waxa muhiim ah. Maantay galmudug waxay u tahay maalin madow. Madaxweynihii galmudug waa is dhahaynay afarta sano soo socota doorasho xaq iyo xalaal uu qaban doonaa. Waxaa hal sano oo dheeriya oo xaaraana uu ku darsaday. Marka baarlamaanka galmudugna ayagu waxaa waa xoogaa yarka gunnada hadday qaataan shacabka deegaanka inay sunaxiin ay maanta tuseen. Waxaana loo baahan yahay in badbaada galmudug la dhiso, in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay soo farageliso, in guddi doorasho mataqaanaa la sameeyo, in mataqaanaa halkan sano wuxuu ogyahay inuu hal sano kale oo sii dhali doono. Marka Axmed Qorqor wuxuu ogyahay mataqaanaa inuu mataqaanaa Axmedow kale inuu isku bedeli doono meeshan guri mataqaanaa oo asigu uu leeyahay oo ka dhiga doono. Marka shacabka caasimadda iyo dadka dhan waxaa ugu baaqaynaa inay banaanbaxyo looga soo horjeeso, inkastoo banaanbax iyo mataqaanaa qori ninkan iskaga umid yahay. Marka dadka dhan soo wada jeestaan dhiilaha. Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, dhuusamareeb.